عدايمة ديرا ده ايا لغهي ليا سيدا لوغو قلا عدكادي هوا ده صومالية يو صومالي لان محاي او دفيرتاي مغدشو ورقاد عالا عالا او ايو ديرتاي باش عالم كا تاسيه او قرسودي احي ولي وحسي سعدا خلخل كهوا ده ايا كالتشيدا شادا همام ملكاه ايا ده او عباشادا ديارا ده هنا ايسكا صوتابا دعيسو استاما موچين ايا قرال كا صومالية ان هوا ده لوغا عدكادي او اي صومالي لان سير رسمي يولو ريكتاي مامولكي ده iyo kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay Hargeysa iyo Muqdisho ayaynu warbixinteena ku soo koobayna tan iyo 13kii bisha oo ay Soomaaliland sheegtay inay maamulka hawada si toos ah ula wareegtay sida oo kalena shiday qalabka diyaaradaha lagu la xiriiro ama si lagu hago ee yaala airportada Hargeysa iyo Birbire ayaa waxa iska soo daba dhacayay cabashooyinka diyaaradaha iyo khalkhalka maamulka hawada ee Soomaaliya iyo Soomaaliland inkastoo ay dafiraysay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii hore talaabooyinka aan la qarin karin ee ay qaaday Soomaaliland ayaa si soo ifbaxay saacadiiba saacadii ay ka dambeysay hay'adda duulimaadyada rayidka ah ee adduunka ayaa la soo xidhiidhay Soomaaliya taasi oo u soo gudbisay cabasho diyaaraduhu ay qabaan iyo inay xal ka gaaraan labada dhinac ee ku hirdamaya hawada Soomaalida habeenimadii xalay ahaydna waxa ka soo baxay waraaq ay ugu tala galeen maamulka Soomaaliya si qarsoodi ah inay ugu diraan beesha caalamka hase yeeshee dhanbaalkan ay sida hoose u dirayeen ayaa baraha bulshada ku soo fakaday isaga oo si weyn ugu faafay waxana waraaqdani ku qornaa calaacala ay Soomaaliya ku muujinayso inaan hawadu gacanta waqtigan xaadirka ah ugu jirin iyo inay diyaaradaha cabashadoodu iska soo daba dhacayso oo loo baahan yahay xiisadda tan iyaga iyo Soomaaliland u dhaxaysa in xal degdeg ah laga gaaro hase yeeshee markii ay arkeen in ay tala fara ka baxday oo waraaqda sidii ay u wadeen ay noqon weyday hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliya ayaa dafirtay waxana ay sheegtay in warqadaasi ay tahay mala awaal oo aanay iyagu qorinin lana wadaagin beesha caalamka tan iyo ah sir maseegto weyn iyo fashil ay la kulmeen madaxda waddanka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xaqiiqada ka dambaysa inay Soomaaliland la wareegtay hawadeeda sida oo kalena maamulka cirka khalkhal badani uu ku jiro waraaqdan ayaa cadeymaha dheeraadka ah ee ku xusnaa waxa ka mid ah meelaha laga shiday qalabka diyaaradaha lagu hago oo markii hore Muqdisho oo kaliya yeelay kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku andacootay in ay Soomaaliland shiday laba qalab oo diyaaradaha lagu hago kuwaasi oo kala yaala airportada magaalada Hargeysa iyo Birbira kuwaasi oo ilaa 150 mayl in jirta kala hadlaya diyaaradaha iyada oo aanay Soomaaliya warka qabin fashilkaasi weyn iyo wajigabaxaasi soo wajahay kadib waxa ay maanta kulamo degdeg ah isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya waxana ay ka arrisanayeen sidii Muqdisho iyo Hargeysa ay uga wada hadli lahaayeen maamulka cirka iyada oo dadka shacabka ahi aanay ogeyn ee ay ku qancinayaan inay yihiin dowlad awood badan oo gacanta ku haysa hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland shirkaasi ayaa waxa ka dhex muuqanayay siyaasiyiinta aan ka gilgilanayn gabood falka lagula kacayo dadkooda iyagoo ka soo jeeda deegaankaasi waxana ka mid ahaa Ra'iisul Wasaare ku xigeenka iskiis u shaqo tagay oo ka soo jeeda deegaamada Soomaaliland dhinaca kale Soomaaliland ayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu kulan la yeeshay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maareeyaha duulista hawada kaasi oo warbixin ka siiyay qaabka ay maamulka hawada ula soo wareegeen ee u maamulayaan waqtigan xaadirka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka u qorshaysan ee ay hay'adda duulimaadyada Soomaaliland rabto inay qaado dhammaan laamaha ammaanka ayaana heegan buuxa la geliyey kuwaasi oo nabadgelyada iyo xasiloonida inay si gaara isha ugu hayaan lagu amray sidoo kale maareeyaha duulimaadyada iyo tiimkiisa ayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu ku hambalyeeyey tallaabada guusha weyn u horseeday Soomaaliland ee ay qaadeen taasi oo ay kula soo wareegeen maamulka hawada mas-uuliyiinta waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay shacabka ku qancinayaan inay hawada gacanta ku hayaan hase yeeshee wax cadeyma ah may horkeenin tanina waa xaqiiqadda ka rogaysa fashilka siyaasadeed ee ay la kulmeen iyo hadalkoodu inuu yahay barkuma taal oo aanay waxba gacanta ugu jirin laga soo bilaabo 13kii bisha 2024.